وطنك ما كويس لا يرحمون كسائر عيالكم حي دق حي حقولي إن قطان حي حقولي إن هران حسدي تمكير صاروا سعتو على مستدي تمكوين تان متى مات وطن الله دام تشوفنه حق كردون بك اللي هين عدنا توقف كير يدق نتوقف كدعوين تاي متى مات داير تو تاي حق واحد ولا ده هاي وحياة بدن ما هو قرص قف كتكو سودة بيسود دايرة كبعدي متى ما هو يقابل لسعن أو لسعن أما قف أهل كي لسعن وحلاقيني كوريا عرض لو حنانية أي لقيني يا أو بدرويا كمسؤول أه أي الله سمينا يا قف كتير سي ورد عواد هم بيستيقى بدروي ده كبعد قف كي سكول بلقيني يا وحلاقي شيء بلا بلاوي يا قف كن نور شيء عادي بسكه هلا يا مركا واحد ورقم يا واحد ورقم بدروي هو سيدي هو يقابل ورقم يا وحابين كي حلو رسوي نسيت نعفيد كي أردك في عيني سورة تيسا قددي قراء عشو واحد نصدر نصدر بدروي كلا ساسا بسا يوحضو باعان تردن با وانت هدى ايات تاي مركا فاميلي قال لنو راها ايه مركا عادي لنو راها مقا اني خلي قال لنو راها مقا فاميلي لنو راها مقا هوي يابا لنو شاي لكن مقا بلا فاميلي تا بلا هوي يابا تايد نعي هوي يابا واح استاقيا بدروي با استاقيا او دد كان مسؤولة معنى دا اه دد كان مسؤولة ايكو اي لو سمينا ايه فاميلي كا عامل بغلو ناسا مركا نعي هوي يابا محاكو يستاجن بدروي و اه معنى دي انا نعي هوي يابا استاقسد نعودي هم باي هوي يابا كون نقونا ياه أنت على فاميلي عيال حجر هذا فاميلي ما استقالهم هو يابي استقالهم هذا انت لكين هذا عيال هذا عروتي مر فاميلي قد استقالهم هو يحافظ تسكود عن هو أما أبي يسكود عن قفكي سنة قفكي مستقبل كسؤول من وحلقين قدر يوجد نمتها بحيان أو أه لنعي ذو أه دولة باشحي وسارتو قابسن عروتا يوجد نمتي وسارتا سهينسا أما وسارتا عروتا arta samxur dhaw maaya adu dhinacii wax barshi nicib ka soo wadayaan dhinacii bay awlad ka soo filanayaan dhinacii mustaqbalkooda ka soo wadayaan waxa ay ugu nabti ayay kuri kuwayna ka mas'uul noqonaysa marka way yaa maqas ku dhacdan weeyaan haddii qofkan hooyo aab isku dhicinna tacaad hooyo aab isku ay wada la noolaanaya qofki bil hooyo bil aabana bedrooyinka saaka mas'uul noqonaya oo guriga la geenaya aad noqoto wax barasho tan noqoto qofka saa wax hooyo aab ugu baana umba bedrooyinka ka helaya hadu qofkii soo xafta soo dhacana you can empty ayu ayu kaliya wixii hooyay abi kali kale marka arurta lama goleyno waalidka qaraacan ama qofkii inuu qaraaco ama walaalaha noqoto ama walaashaa noqoto ama hooyo noqoto ama aba qof tilma lama gol arurta maadaama state uu keliyeen hadii qofka mushkilada la kulmo you can empty ay arurta qaadanaysa oo dhinci hooyaa bistaajinaya laakin marka arurta in la laayo in la dilo lama ogola ama noqoto abi ha dilo ama hooyada disho ama walaalkii dilo ama walaashaa dilo qof ma qof ka dil kara yimid jiro oo kama mamnuuc tahay iyo kam tii dowreeks okay wala shalay ma la xaqooq ama la tumar kan la xataa wax leeyahay xaqooq tumarkii yaa iyagu xaq weey leeyeen tumarkadan qayb tumar kan noqoto xaq gooni weey leeyeen xaq ay leeyeen hadii noqoto qofka hadii noqoto haaskaaga yada noqoto walaasha hadii ay dhinac haaskaaga haaska shaqada uu sameeyeen wax kasta uu sameeyeen ay nooc oo akhlaaq qaban wadanka uu sameeyeen haddana oo tobola shaana adoo ma dili kartid wako gurku ma qasbi kartid qofkiin qasbku gurso qofka qofka ma oran karaa ama noqoto adoo ama hooyaa qofka gurku qasbaya dhinac ka soo simintay noqoto wax barashada haddana noqoto politika dhinac noqoto dhinaca siyaasadda haddana noqoto dhinaca wax barashada haddana noqoto dhinaca siyaasadda iyo haddana noqoto dhinac kasta oo dhinaca shaqada baad wad ka simintay adiga walaasha waxa qof lagu ma qasbaya inuu qasab ku guursado lagu ma oranayo gabadhi weyn qasab xibli ku raacda lama oranayo haddana noqoto dhinaca hooyo ama dhinaca aaba ama dhinaca turka badan noqdaanba qofna kuma qasbayno qof guursado ma qofna nolosha la wadaagto qofkii uu ka xayrabto umba ayuun ba loo yeelaya ay loo yeelaya waxaa dhan maseesa marka wax haddii noqoto hablihii ama dumarkii noqoto wax dilma ah looma geysanayo hadduu noqoto inuu waalidkii hablihiisa dilo iyo haddii noqoto ninku inuu xaaskiisa dilo midna lama ogola haddii taas dhacdo waxaa la geynayaa guriga hablaha khaliya joogaan war go'aan loo ogoleyn magaceedu waa house forum baa dumarka khaliya ayaa loo ogolay ragu ma khaloo moogala marka asfara waa maxay macnaheedu asfara waa xubin meelad dumarka lagu xanaaneeyo xaqii ku leh dawladda ku leh xaqiiqda keyliso maxaa qofku soo laayaan ama ninkii soo laayaan ama abeen soo laayaan ma dhinaca la geynaya maxaa qofna ragna ma gali kariya address waxa ciwaanka meesha qorna ciidmarkso ciidmo garoosin meesha habl digin yihiin marka waa meel habla lagu xanaaneeyo hadii dhibaato ka dhacdo dumarka dhinaca wadooyinkeeda wadamarsa wareeg qasab isleeyin ku kufsada ama ku xooga wax kala ma soo sidoo istifaac ma isla boodo la sameeyo toban qof oo rag iska macalinka toban ka booliska waacaysa numberka booliska way garanaysa numberkaas waacaysa waxa booliska soo gaaray xaalay dhibaato u dhacday
markaa booliska meel kasta ay taagan yihiin, meel kasta ay qof dhibaato ku dhacday booliska kula jooga, markaas uu ku imanayaan ugu ku caawiya booliska wadooyinka meel kasta noqoto, meel ka baxsan caasimada noqoto, meel ka baxsan tuulada noqoto, markaas booliska ku imanayaan kula jooga dhibaatadan uu ka caawinaya. Booliska markaa waa haysa, markaa booliskana waa garansa. Hadda aniga diin kuna wataa, diin islaana wataa, diinta malayga kale inaan quraanka dhigto, inaan salaada tukado, inaan wadanka malayga kale inaan hata. Wadankiina joogtid waa lagu ogoliyay cid ku cunsuriyan sama cid ku gaaflagaan si kulba qofka diintu haysa ma jirto. Wadan kartaa masaajid, wati kartaa cibaadada, wadan kartaa wax kastaad samayn jirtid, inta samayn jirtid diintaada uu samaynaysaa. Markaa cid kuma cunsuriyanayso, cid dhibaatka ma soo gaarsiiso, cid wax ku yeelanaysa ma jirto, cid wax ku yeelanaysa ma jirto. Marka wadanka waa xorriyad, qof kastaaba diinta ku haysta ayuu ku dhaqmayaa. Qofka islaamaysa islaamkiisu ku dhaqmayaa, qofka kristana kristan, qofka yuudishaa yuudishkaas ku dhaqmayaa. Qof kastaaba xorriyaddaas uu haysanayaa. Marka hadduuna wax kasta qofku samayn karayaa ayuuna wuxuu doono. Laakiin qof waxa oranaysaa ma qof wax weydiinaysaa ma qof xumaan ka samaysanaysa ma jirto qofkasta. Qofkastaa markaasu islaamkaasaysa uu iska tukanaysa, uu iska cibaadaysanaysa, cid dhibaata adduu dhibaata cid ku yeeleen. Waa caadi, cid ku dhibaateen sama jirto. Inaan cid ku dhibaateen, aan wax dhibaateen mala doonaya. Qof kastaa wuxuu ku dhaqmayaa, qof kastaa diinta faysa ku dhaqmayaa. Haddii noqoto dhinaca mudaharaadkii, haddii noqoto, haddii aad waxba yeelin, dadkaan waxba yeelin oo mudaharaad kartaa, wadanka xorriyad badan waa haystaa, xorriyad goonida wadataa, haddii noqoto mudaharaad, imika mudaharaad kartaa, laakiin waa inaad cidba waxba ku yeelino. Dhibaatooyin waa adiga inaad cidba waxba ku yeelino. Cid wax ku yeelaysa ma jirto, cid aad wax yeelaysa ma jirto. Marka qof kasta diintiisa isaga waa loo tixgelinayaa, diinta faysa waa haysanayaa. Haddii noqoto islaam, haddii noqoto yuudish, haddii noqoto kristan, qof kasta diintiisa waa loo tixgelinayaa. Waa inuu dadka kale dhibaatooyin u yeelin weeyaan. Maqato noqoto dhinaca dharka wax xidhanayo, hadduu cibaadaysanayo, hadduu masaajidkayo, hadduu tagay kiniisad, qof wax xidhanaysa ma jirto. Qof kasta wadanka waa xorriyad. Haddii noqoto dhinaca sexualitydka, qof kastaaba qofkii sexualitydkiisa waa wadanka waa xor inuu joogo, inuu deganaado, inuu wax mustaqbalka yeesho, wadanka waa xor. Cid wax xidhanaysa markaa ma jirto. Haddii noqoto dhinaca xorriyadda qowlka, qof kasta waa la ogoliyay. Haddii noqoto inuu qofka qowlkiisa ka hadlo, ama ra'yigiisa ka hadlo, ama dadka ra'yigoodu ka hadlayaan, waa la ogoliyay. Haddii noqoto dhinaca warbaahinta, haddii noqoto dhinaca journaalka, haddii noqoto dhinaca telefishinka, qof kasta markaa ruur ay dhiibanayo, hadduuna cid kale wax ku dhibaateeyeen, waa la ogoliyay markaa taasina. Marka cid wax ku dhibaateeyeenaysa, waa inaanu isugu dhibaateen wax. Laakiin hadduu mudaharaado, hadduu wax sameeyo, waa la ogoliyay. Qof la dhibaateen, haa. Iskuule aad aad baad maadsantaa, iskuule inuu ku caawiyo, inuu dadka Soomaalida caawiyana waan jeclahay. Maskabaxna.